ururka Gebley Development Group ayaa deeqo kala duwan soo gaarsiiyay isbitaalka dhimirka magaalada Gebley. Deeqdaas oo ay ka mid ahayd lacag dhan $80,000 Mareykanka iyo waliba deeq raashin oo ay ugu talagaleen in la siiyo dadka dhimirka wax ka qaba ee ku jira isbitaalka dhimirka magaalada Gebley. Waxaana ay si toos ah ugu wareejiyeen ururka Samakaad oo ah ururka mutatawiciinta iyo gacanta ku hay dhismaha isbitaalka dhimirka Gebley. Waxaana goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdaasi maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gebley xildhibaan Cabdillaahi Xuseen Ciga Balaag. Mas-uuliyiinta ururka Samakaal waxaana ugu horey faahfaahin ka bixiyey xubin ka tirsan ururka Gebley Development Group. waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii kamid ahaa ururka ayaa la sii daynin hala sii wado. intaa waxaan kula talin lahaa qoladeeda qurbajoog Samakaal ama ururka Samakaal na mid baan kula talin lahaa. khayr allahayda siiyo, arrin fiican baad samayseen, waad dhisteen, laakiin maanta baahiyaha yaalla arrinkan wuu idinka soo ballaadhay. waxaa u baahan tihiin intan in ka badan inaad dalad noqotaan, inaad yeelataan xildhibaano idinla shaqeeya, maayar idinla shaqeeya. horta hospitaalkana arrinkiisu inuu idinka wareego maadaama uu culus yahay inaad kabtaan mooyaane ma bacda salaam horta laa shukran calaa alwaajib weeya wax kasta oon qabsanno cidna kumaynu deeqin, cidna umaynu samayne, waa nafteenii. waynu dareennay inuu dadkeenna baahan ee dibadda daadsan ee miyirka ah ee danta yar leh ee awoodda yar leh inaynu wax u qabanno, oynu ururino, oynu guriyo iyo had iyo dawar u samayno. horta mid inoo waajib ahayd beeda mid laynoogu shukriya maaha. dhibaataha inana way aragtaa, inana waa aqbalkeen, inana waa arrinkeen. annagu markii aanu aragnay dalkii baanu joognaa, waanu idinka soo qaynaa, dhibaatoo weyn noo muuqdaaya. dhakhtarka noo maanta noonay 2006 tobankii sano socday, maanta mambarkiisii u horreeyey aanu maanta u joognay oo maanta aanu warbixin ka bixinano inba dadkii lasoo xireeyey ee muddada yara gaaban xariisnaa gudubba maanta iyagoo degan oo caafimaad oo si fiican u hadlayo oo aan buuq iyo qasiyo dhibaato toban lahayn oo dadkaynu wiilka qabay waa mida aanu maanta baarkinoo warbixin ka bixinano wax ilaahay loogu mahadnaq weeyaan oo waxaan aadna ugu faraxsanay aadiyaan. waxaan intaa hawsha u galnay dhakhtarka ugu dhaarmin oo ahayd dadka ilaahay maskaxda ka qaaday ee walaalaheena nala midka ee dibadda iyo roobkiya dabayada ku dayacan inaynu inagu ilaahay nagu egeyaanu ka xarino welika hadda weliba dad badan baa noodhino. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gebley iyo maayarka magaalada Gebley iyo weliba xildhibaan Cabdillaahi Balaaki oo isaga deeqdani loo soo wakay. hay-adaha dadka waxa weeye wax qariiba bay ku hayeen inta kusha in la ogoliyo laga dhiso isbitaal dhan oo sida qolada kuna dhudhun joogna ee waxaa faa-iidada iyo wixii laga doonayay inaa arkana dadkaa runtii ay maanta waxa weeye 30 qof aynu hadda soo eegnay xaaladoodu maalintii xaalad aad u adag runtii maantana dad waxa weeye masalaamaya degan tahay xaaladdu alxamdulillah waa intii la duuniyooyey. aad baan ugu hadlaynaa runtii ururkaas Samakaal oo dhabaacaday badan hawshan u sameeyey isbitaalka guud ahaan marka la eego percentage waxa uu ka tusaale u yahay iskaashiga bulshada. bismillaahi raxmaani raxiim wanaagsanaya waxaan dowladda Soomaaliya damqasho keentay in la sameeyo isbitaalka. damqashadaasoo ka timid wax laga arkay gobolka Gebley gudihiisa. kulli arrintan waa arrin waddanka dhammaan saameyn kule sida dadkii Somaliland dhakhtarkii horreeyey dhimirku wuxuu ahaa dhibira waddanka intiisa kale oo dhan dhakhtarmay lahayn. macnaheedu taa wuxuu noqonaya waxaa aad u yaraa dadka dhimirka ka xanuunsanaya hadda. laakiin gobol kasta habeen waxay noo soo wakiisheen oo aanu halkan ku sidnaa ay cisbitaalka u soo rogeeyeen lacag $80,000 iyo lacag $847 oo ah lacag zakaatul fitri ee raashin soo siiyay raashin isbitaalka oo dad ku bixiyey fitri ayay marka waxa uu kaga tegayaa dhan waa raashinkii waa labada qaybood waanu idin guddoonsiin doonaa idinkaoo baahida dhakhtarka iyo waxa ka jiriya dhibtiina sida aad ugu kala qaybinaysaan waxa aad ku qabanaysaan. waxaanu codsanahay inaad brogram yeelataan inaad tidhaahdaan lacagtaa waxaasaanu ku qabanaynaa siyaasiyaasaanu ku qabanaynaa markaad ku qabataan hay-adtoola si dadkii ugu qarcaan waxaa
ورني لعقت إني أتصور رسالة وحي أن يدش النوع حسي وحاسها سلاسة مخوقة مساسة مخوقة تدخل الله يكون بيكن إذا لو أنا مسوي هني إذا لو ترسبار بيد مقام تدخل وحي لو صار ديبة أن أنا لها كارسية سدي أول بعد كارسية سلاسة مخوقة متى أيه إذا مقام وأنا كنت أحسن وقت دمره صلاة دوار المهم أنا أبغى تاجنا هي وحن يذكره تشندونا أدوكي لنوصل ديبي أها ومحمد حسن الشيخ محمد شوبا شبكة أوروكي على ونال نيوز مقالة تنجبلي.